إن أن كسوق قيب قلب وأن ما أنت مرتين نقطة جامعة النيو جينيريشن قدوميه هذا يقدومي كهين كبا أدب نقوم هذا علينا يا أنا جرا فرصة وين بيتا إن أن هل كان كسوق شيء دراسة أم بلابي بشي أكتوبر سنة كي ندافعي لبكون يو صبح لاتن كي oo ku saabsanay doodii ka dhex taagnay waqtiga iyo intii ka horeysay ba Itoobiya ee ku saabsanay sidee dalka Itoobiya ay bad ku heli doonta marka October ilaa December ayaanu hawsha ka shaqeynaynay paperkaana aan qornay isla markaana aan sii deynay bishii December 2022 intii aanu heshiisku ba dhicin anagoo eegayna تاريخ سو جريكا ايتوبيا يو كرالي تاي كادي نيسيب بط إلا لغا صوب بلابو قرنجي سغاير طبنات مركض ايكتو دراسة ده لغا سميي عريتاس عدو بوه الرئيسة اي عال عركيسو اي إشارة قد عيا مركض أخريسو وحاكمي ده نين عانو ملاينا يو إناد بودا قرانيسان او كو سغال بغول todobiyo sideed iyo todobaadkii qoraalkii ugu horeeyay ee Soomaalidu ay kaga hadlaysay dhanka Itoobiya qoray waxa la jiray Noordi Farax waa nin caan ah Noofrista oo Noofriska aad u qoro Nobel Prize badanna helay Noordi Farax 1978 ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya waa nin ka soo jeeda gobolka ama kilka shanaad ee Itoobiya ayaa wuxuu ku dooday in badlaanta Itoobiya ay haysataa ay la xalsi doonto in wadamada jaarka ah ay ku yeelan doonto saameyn weyn waxa xusid mudan markaa marka ay tahay taariikhdii Itoobiya waqtiyadii marka mustaqbalka Itoobiya ay qabsanayeen dhulalkii kala duwanaa ee Oromada iyo Afarta iyo Soomaalida intii aanu Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniguba aanu dhulka Soomaalida qaybin oo aanu iman dhanka Itoobiya wuxuu ahaa markastaba inay dhulkeeda waliba gaar ahaan qoladii markaa Haylandiriska la yiraahdo oo u badan Xabashida iyo Tigrayga u badan oo dalka ka tirinayo xukunkooda gacanta ku hayo in ummadaha kale ee ay ka mid yihiin Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta inay hantiyaan muhiimadda ugu weyna ay noqoto sidii ay bad ku heli lahaayeen waxa xusid mudan warqad uu qoray Milink 1878-kii Milink wuxuu ahaa boqorkii Shawa Milink wuxuu la dooday oo dood dheer uu ka galay isaga iyo qoladii Yurubiyaanka ahayd ee markaa xeebaha Afrika timid gaar ahaan Bariga Afrika sidii Itoobiya ay dhulka Yurubtu ay qaybsanayso oo ay ku jirtay dhulkii Soomaalidu inay qayb ku yeelato waxa uu sheegay waqtiga in xerab oo intiina badan garanaysaan waxa ka tirin jiray masaarida markii dambana waxa la wareegay wadamadan xeebtan bariga Afrika oo ay ku jirtay Soomaaliland Turkiga wuxuu sheegay in xeebtu ay noqotay dhul ay yeesheen muslimu gaar ahaan isagoo jeeda masaarida iyo Turkiga laguna ilaaliyay Itoobiya oo ku sheegay inay ahay wadanka kaliya ee kristana ee ku dhex yaala wadamo badan oo islaam ah oo hareeraha xiga waxa taa cadeyn u ah 1984-kii inagu markaa xornimo maynu qaadan gumaystihii Ingiriiska ku jirnay ayuu Haile Selassie u qoray warqad UN isagoo markaa ku doodaya in wadamadan badda qaateen ee galbeedku inta aanay xorriyadda siin dadkii markaa ay gumaysanayeen inay access to sea inay badda wada ay maraan ay u helaan waxaan halkaa uga socdaa Itoobiya laba jeer ayay ballan ku dhacday dhinaca markaad eegto 1882-kii ayaa dalka imika aynu naqaano Eritrea oo Itoobiya ka go'ay 1990-kii ayaa waxaa gacanta ku qabtay oo la wareegay xukunkiisa Talyaani markii Talyaanigu qabsaday Eritrea Itoobiya bilaabad bay noqotay markaa Itoobiya waqtiga waxay bilowday dood ah sideebeen wax ku helaa sideebeen bad ku helaa iyagoo waliba soo eegaya dhinaca Soomaalida oo weliba aad u doonayay inay badda cas
أما بدأ ليراه ذو قلب فعذا وينقوا إن كنا الله أي قاطان تاو حكهر استعجي وضد عدد كده عضي يجي إنجليز إنقوا واحد مركها هو استجوبني وسمال أنا كمل هاي محمد إنجليز كا سمال هنا واحد بميسن شري تريانيكا فرانسيس كنوا يجوبي تبودي إنتو ده سبب واحد ده واحد كحير ناي حيلها أي نصات المعنى heshiisii markaa ingiriiska iyo soomaalidu ay galeen oo ugu horeeyay heshiiskii 1800 iyo 1800kii ilaa 1900kii ayaa u saamixay waayay Ethiopia inay mar un chance u hesho inay badh hesho taas markaa waa taariikhdii hore ee soo jirtay markaa imika laga soo bilaabo markii Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia dalka uu yimid waxaa intina badan la socoteen in uu doonayay inuu si uun u bad ku helo marka ninkii hore ee madaxweynaha ka aha farmaajo wakii oran jiray 4 dekadood baan Itoobiya siinay waliba ma oran jirin waanu ka kireenay waanu siinay oran jiray kiiba hadana maanta qoraal ka sameeyo ilaahda waa xaq darro oo in Soomaaliya heshiis la gasho Itoobiya dabcaas dadku aad bay uga falceliyeen qaar kamid ah waxay sheegay Itoobiya inay isticmaali doonto awood inkastoo Itoobiya ra'iisul wasaareedu khudbadii bishii October 2023 baarlamaankiisa ka akhriyay uu sheegay inay ku doonayaan hab nabadeed ee marnaba aanay ku doonayn awood inay ku muuqoonayaan wadamada jaarka ah marka waxa dhacday in dhilkii ama heshiiskii farmaajo ay Abiy ay wada galeen oo lagu tilmaami jiray heshiiskiis baxay saddex wadan ee Eritrea, Ethiopia iyo Somalia oo 2018kii 2019kii bilaabmay oo khatar weyn ah inaga Soomaaliya hadeen nahay iyo Djibouti ku abuuray markii ay sameysteen alliance-gaas ama isbaxaysigaas isbaxaysigaasi khatar weyn buu inaga markaa inagu noqday waxaan dareemay in waqtigaas aan Soomaaliland amni ahaan siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba aanay kaligeed isbixin karin waana waxyaabaha keenay in la raadiyo alternatives ama meelo kale oo halkan looga sii soconayo Soomaaliya maamulkii cusbaa ee loo doortay iyo Ethiopia xiriirkoodu mu noqon ki sidii kii horeeyay laakiinse waxa muuqatay oo daraasado badan oo runtii arrintaa lagu eegayna ay muujinayeen in ay markastaba doonaysay dawladda Muqdisho ka jirtay Soomaaliya in ay si uun u weeddo madax banaanida jiritaanka qaramada Soomaaliya markaynu eegno arrimaha geeska ka dhacayay waxay naga xiga halkan walaalada Djibouti oo iyagu ah dalka Djibouti waa dal ay deris nahay laakiinse noqday dalka kaliya ee bad xiranka Itoobiya haysta ka faa'iiday Djibouti dagaalkii 1989kii dhacay ee ka dhacay Itoobiya Eritrea ee xadkooda magaalada yar ee la yiraahdo Badma ay ku dagaalameen ee socday ilaa 2000 sanadkii 2000 Itoobiya waxa ka xirantay barihii ay ka isticmaali jiray wadanka Eritrea oo ahaa casab iyo masaawa casab iyo masaawa markii Eritrea ay madax banaanida qaatay Ethiopia iyaga ku xidnaay laakiin markii dagaalku ka dhacay 1989kii dhammaan ganacsiga Ethiopia xagga bad wuxuu wareegay Djibouti dakhliga Djibouti ka soo gala marka la eegto daraasadaha World Bank iyo IMF ay sameeyeen waxay sheegayaan in sanadkii Ethiopia dakhliga ka soo galay Ethiopia Djibouti ka soo gala uu yahay 1 bilyan oo dollar walaacaad badan budgetkeenu inaga ma taqaan budgetkeenu intii aan taqaanaa ee dawladdu ay ku shaqeyso aad buu yiri waa 350 milyan inaga gabigiisiga 1 bilyan baa ka soo gala oo lacag ah ganacsiga ay Djibouti la wadaagtay Ethiopia halka bilyan marnaba in la taabto lama doonayo waa arrin u gaar ah wadamada oo ay interestkooda ku ilaashadaan waxaa sidoo kale region kan ama gobolka ay ku noolahay ku soo kordhay sanadkii 2020kii dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia ee Tigray kaasoo abuuray xaalad
يسياسات عصب أو آدس كيسهور شيء ده أو قبل كم صحيحي. إسكوسو دوانشي إريتريا إيتوبيا إنتي كوريسي تقال في تكايل وذموجيني إن أبي أحمد وحق عصب يمساوى إذا كده إريتريا ودول ييوسي تشيستو أو تشبوتي يسوماليا وكاسي صورة. وحان شعلا هين هذا كل حصة إن سومالا نايحي لما كون يدحي طبانكي دل كي يقول ريي توبي سيي سامي دي كده بربرا بقول كي بس غاليتو لكن سي نكي مقدسة شوبي وحوشة غينا نو سامي بقول كي بس غاليتو نو باحنين دي كده أفرا وو باحي مركا أبي أحمد أفر تي دي كدود أيو صدحي السنة لأي صور عفي وهادري لكن سي كنو قوليسد وحا سيدو كلا صوب حي إن ما دام أي تبوتي نقطي دلك كلية بقول كلا سنة شجعشن ماي تايم تريك أما بدأ جناس قبل بدأ يتوب هي عند القرية إن أي خطر ويد كلاسو درستي بقول كلا سجعي تون كبر بلا جبه هي يتوب هي لسية سيدو كلا واحد مهمة وآن ماش مرنا بالله ساري سامينتا وتشينا وكل هي تبوتي تشينا ودلك كلية عيدامو دلكي سكب أحسن كله تبوتي military base way أي تبوتي كسمايستي أو إنك بدن طبعاً كنا عسكري أي شو قال إسلام كان تبوتي وحو قليه لعك بدن 2.5 بليون دولار أو قليه دكده دار عليه أو تبوتي كوي على يفريز سون كأد كوين أو أحك أفريقا كوين يترين كسوق ده إثيوبيا كارهان تبوتي ياد سوا مركا دينته وكل هاي تبوتي تشينا وحلو قياسه مركا جي دي بي قاله يجيو تبوتي ولو قياسه 3.9 بليون لو قياسه بقول كيف اللحن جي دي بي تبوتي وحيا شيء تشينا ياش مركا دينته كل عبد يبلانت وح مركا مهمة تشينا يصير أو كله وح دين بدل وكل هاي أو investment بدل وكل سنة يجي تلك إثيوبيا العقب بدل بقول كيف العقب كل جنتها 8.9 بليون هذا ماها مليون ماها إنه قدرت كأنه مليون بين مقرن وبليون وي والعجاء هو بدل هذا المرهل اللي هاي استجدت كني إلى مقرن ساي وين كبح الحي فخر جوين كبح الحي واحد كتوس يسمرك إن ودمدن في قلبك مريض كمدي هاي يو ودمدن في قبري بوا تشين أبوه رايو أي سامي وين كل يه جيس كلام فكر تاسو عن دوري مركا هنا شرحه إنه مركا يجينا ما دام تشينا ويهي وضن دومينانت بوليتيكال باور كل ريجن كان يو جوبل كان با مريكن كنا وسليجيسا افريك افريكان كليدا وسليجا افريكا اوردن وي وكو يالا جيبوتي waxay isku jiraan 3 mail bay isku jiraan ka china iyo ka jibuuti 3 mail bay isku jiraan waa laba dal waa in ognahay in maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nihaba ay dunida ku tartamayaan waxa sidoo kale imika dhawaan laga sameeyay casab oo Eritrea inay ruushku ay base ka sameystaan maxay wadamadan ku dagaalamayaan halkeen inaga ka soo galayna dunidu leeyahay maxay inaga nooga baahantay waxaan jeclahay inaan arintaa isu taago marka waxa lagu dagaalamayaa ma aha dhulka waxa lagu dagaalamayaa waa badda weyn badda cas iyo gacanka cadmeed ayaa lagu dagaalamayaa labadaasina waxay maraan oo ay afka ku hayaan Soomaaliland, Djibouti iyo Eritrea. Badda cas iyo gacanka cadmeed muxuu muhiim ugu yahay wadamadan aan ka sheekeynayo ay ugu horeeyaan China iyo Russia iyo Mareykanka iyo EU da oo Yurubiyaanka oo dhan ku jiraan iyo Imaaraadka Carabta iyo Saudiiga iyo Iran. Waxay muhiim ugu tahay qodob aan jeclahay inaad ila fahantaan oo aad idinkuna maadaama aad tihiin dadkii imika aqoonta ku dhex jiray aad u daristaan waxa mara marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ayaa wuxuu maraa waxa la yiraahdaa Baab al-Mandab baa la yiraahdaa waa kelmad carabiya Baab al-Mandabku waa aafaafka ama albaabka laga galo Suez Canalka marka Suez Canalku muxuu yahay Suez Canalku waa Masar buu ku yaalaa Baab al-Mandabkana waxa ku xira badda cas iyo gacanka cadmeed baa ku xira
هل كان واحد مرة سنة كي واحد مرة بقالة دولة سير كوشة قارحان معيشة أما علامة كي من إيسا نمان إيشيا إيكو قد بيسا مرايكم كيريو واحد مرتا بابد من دبي مرتا يو سويس كنال سويس كنال كان بقالة هالدولة وحكي هاي بقول كي بالله بيتوان أو إيقاتا لبا تريليين تريليون لبا تريليون هل كبار المدبنا سنة فيها يمرتو هل تريليون أو دولار والعج يدق على هذا بدل إسلام كان بيرلي مالين تي كستا وحمرين كبدل لح مليون أو فوستو أو شدالة أو تجيا مريكان يجرو تجيا مرك مرك واد جرن كتا إن تهاي هل دولي هي دق على دنيا إن جو مرك كاسين وكون يمكن مرك حوتيتو دنيا تقال كصعدة إسرائيل كصعدة إنه دقالها رجال بيت يهودي أي قوي قام وأهلها سمكة وأهل بولها دقالها دنيلة أي أفعال كي ستعجل مركب ده مهم وين بين عالم كله مركب وين أنت ألف سنة أنا سيدرت ما دام أهلها سي أي مهم تاعي واحد حدنا مهمة بروكس وور ودقال ay wadamo waaweyn isku qaadaan laakiin si aan iyagu folka fol aanay u dagaalamin midba midka kale intuu qaar iska soo hojeeyo soo hubeeyo waxa gadan markay istaago proxy war-ka Saudiya iyo Imaaraad iyo Iran ee Yemenna saameyn weyn ku leeyahay waana ta keentay midka arintan xoojinta waxa sidoo kale muhiim ah siyaasada Middle East-ka ee masaarida ee ku aadan Soomaaliya iyo Soomaaliya laba kun iyo 19kii halkan waxa yimid wafdi masaariya oo niman general ah oo ciidamada dalka ugu sareeya ay doonayeen in saldhig military laga siiyo magaalo yar oo ku taala oo eelsheed leeyna oo 2019kii Soomaaliland bay imaadeen xilliga baday mareen waxay ahaayeen saldhig military nasiya hadda Soomaaliland tii idinku ma xad u baahan tii anaguna waxaan u baahanay baa ilaa qos أقول سيدنا وادي سيدنا بيده. شلي بنا كي وسأل جاري ما هدف بده مساري بو أرنتا آد بس هرشي است أرنتا تسوق كده. مركز الله با أيا الله إسباب ربيع. هدي مصر آد كان تبى ده هذا. أقول سنا أي بسيسو سدق ملتري عيدا ما أي كان ستو. تاسو حوي أكت أوف وو و دجال كده نا إثيوبيا. مركز إنتين لك بعد حميل كتا. إن إثيوبيا آد كده كتو عيد بكوال إثيوبيا قوة رتو عدوى الكوبات يدعوى البقالة يبدو أمنية سياسة الدبلوماسية بعد ودعتها إسلام كان عدوى بدلته من شنطنا ما يكوشرة بقالة عن كل ولاجين حد عن كل لحين ضد عن لقد حين انتهي لك بالله ضع اسمه بربيك رئيس وحعاد مركا وضد إذا عن دراسة المركز السمينية بابا كان أكو قري إن أنا لو دعسي مين لو فريسي كرنا حدي تشويس أما لدوني choice إنه سمعيه إن توبية لقاطة إن مهم لها أو ما دام إن كل حرام هاي لقالها توبية واحد كلو المهمة وصاحبها خصوصا بيري قارها مك سمالة لقاها الله يو مريكن وين مقالي إن مركي مدحويل محاجات جي إن مريكن كل دوني إنه بربركة سمعيه military base أما صديق military محو دوني يا مك مهمة دوجو إنه كله هاي إنه base كاك سمعيه وحوي يعني ciliiriga amni ee kala soo gudboonaaday Djibouti madama dekedihii Djibouti oo dhan ay China gacanta ku hayaan amniga ciidamada Mareykanka iyo sardhiga amnigiisa ee Afrika ee Djibouti ku yaala wuxuu noqon karaa waayid lagu hadlayo marka Kongreska Mareykanka wasaaradda arrimaha dibadda DOD ga oo wasaaradda difaaca defense intuba waxay isku waafaqeen inaan mustaqbalka soo Mareykanka Djibouti deganaan karin taas ama kaakeentay in la ilaahdo xal laga guuro ama xal la helo meel kale oo u dhow barbarina waxa noqotay marka meel muhiim ah waxa kale oo ognahay in 2017kii in saldhigii military ee ugu horeeyay ee Imaaraadku ay ku yeesheen markii ay ka soo guureen casr markii ay ka soo guureen ama Eritrea inay yimaadeen marka barbaraan idinku ama inagu haday mahay Soomaaliland waxa حيني فهنو وحنا أي سماي الله قيليش حي سماي من حيوان جري برات وأجي كوي وحي الله قيليش سوي حوي وحين الدجنة
وإلهي نلقى وينقو بيري وينقو عين لنا ويجو عين الحي وقاعد كي نسير كي نقو كلي نقتل كرنا واحد دجني بقى عدا وقوم هيمس إلهي ضد صوماليا ودي كري من هاي نجنا لي ما كانت هذه جونية يجو عن استراتيجية عن كوالين إن كسر قليا من ألفوك And on TV, MTV, I want to shake a hammer. Nicola, Ahmed bin Sudan, or DBO, CEO, a car. You know, literally, has Alka, who says, Saraka, Hatchery, Somalia. All of these sources are very high, CBB, Al Marashe, the Lightest Interest. Makabriga, has Alka, he sees anywhere in the way. وأنا سيحين حضان هاي ولدي سوماليا سومالا لما قلت لك أي كوين ما كان يكي بيبي ولا يستي ودوني إنو بربريك قليو أفر بقولو مليون دولار مكا أحمد بن السلطان ويقانا هرقيسة إيو سومالا ني بربريك ويقانا ويمد عدة كتاليسة يدي ولد ما يشحي ستا وقرانا يدي مكا ويقول نيو واصحة هشيس كاوه كله قليا يعني مدان أدوات هاي ولدي سوماليا بربريك شايقان يسا مش كيد مالي And the other, how can Tala, or the other can tag it? So they make the work of him tagging me with the other can tag it. The other dinosaur, preparing against you, and she's prepared to say, Has I her own? You know, it's with Sariba told Dalcanada Shagan at the Magrat. The Uya, who knew how that crowd, the one I hear. مركا نيكي أحمد بن سلطان وأنت ده إمارات يو إلى هيو حبيبي مقرنس ويا وحيل وارد دوا كام حرية يا أتكم قرن إنسان ليه شيء ناس كتير مركا وكيف مقدس شكل تجي لما لما ما حرية سيرت تجيري شيء كأو الكسور تجينا تم حيد الشيء لكن بيد الشيء سمعنا تيبو وين جيس كاف تيبو وين تبدلانس إني يزوشنا وحبك قال حبك مقال تم تم وحبك قال مايا هل هذا بقى وحنا شو الحين نقصو كوب برسنتيشن كده عن سمعنا يوم ما هاك يعني وقت كان حاضر كاه لبا كوني يوم أفر إلا بعدين جنوري إن صدق هي صدق من سنة كده إن الهشيش لقى لنا توبية هاك يعني وين سويدينا صار ما تتكلم تاني سويديني تا أمي إيه يعني نو سياسي إنت بيجا كامارت يعني أنا قلت هي حذرت فوق الحين وما يجينا وما أورانا إنه تهو حكينا مقرنا إسحاق وحاي وحام أوران سئل ميسان لأنه قد وح برتين من هاي سئل ميسان بنو يجين وحكينا مركا كو سمالنا وحي عرتي سبريلا يدو أو عنا قبطين تهوك إلا صاري كون سجال بطلب يسجع عشان كي قرار كي قريبين بدون كسب حي إلا ورنشري 733 سومالي إن لقى قاضي عنا قبطين تهوك إن لقى لين ما قاضي واحد هذي أقولي آكيه يبصني سو مقدوش أسوامرس عمر كامل هنا إسحاقان با آكيه يبصني يا وامي أم نجاجي مستقبلين يمسير كاجي وما ضاب يضد كاجا وحلو حرمين مقدوش شو جا أو كاسو هون جدود دكان دكان حي وقول ريزولوشن كي مركا يو إن تو إسوس عارف أقول تاريخ إسنا لما كنا سد حلا عتام 2713 ريزولوشن 2713 أي عارين تاسي إنجا ولا عوي نواب مطيع وقول قلوا كلامات مركا هالك واحد كسو بحيسا شان تصنع صوص هذا سوماليا أول من الكريسة ما يستطيع يا أديب أو ندعم كعالم كعالم كعالمي إن الاستفاعة كرتو هذا إنه إنه وير مني لكن زين ديالن كرتو ديفنس كابابيلتي أول عدل كعج يدل كعج الدفاع وحنا كله أو بعد سلا سنة كان صدق حل عتكي لبكون صدق حل عتكي أي نفطة وهاي دلعت الدوكا يوو بانكو بقى هنا كقاعدين إنك دين عفنتي سوماليا كده عفنت وشين مليون حيد روح هني سيء بقول مليون هل طوري إنك ميزو قاعد يقعد تبى بخش طيب يمكن أروح يبي برضه وين والله لين والعك تلو سيء مين والله هاي والله يا ولد وين واحد كلا أو أي إن الله قاله ده بدل ما واحد يقول شيء أو ترمينولوجي سياسة تقول سوكر ده بقى شو أو ده
soo saaray oo jeelay maayso dadba waxayna la galeen wada hadalada Soomaaliya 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 waxay noqdeen ila meesidii ugu weyn 2012 kii bilowday 2013 kii sidii bay noola meesaneey maxay doonayaan marka waxay doonayaan inay raahdaan anaga wada hadlayna caalamka ku dhaxdan anagoo Soomaaliya ayaa wada hadlayna idinku halkan iska naga istaag oo African Union ki midowga Afrika iyo IGAD iyo Mareykan iyo Ingiriis aan soo dhaxgelin 10 sano ay tahay nagu hayo waxaanu aragnay inaan wada hadalka Soomaaliya wax alaali iyo wax ka soo kordhay 12 ka sano aanu jirin meelna aan u socon waan qodob kale waxa dhacday isla 2013 kii heshiis difaac oo xagga defense cooperation agreement ayaa waxa wada saxiibay Turkiga iyo Soomaaliya Soomaaliya iyo Masaarida Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta Soomaaliya iyo Ethiopia dhammaan waxay la saxiibeen heshiis amni iyo mid istifaac or defense well halku biga markaas soo baxay waxa weeye inaga inagu soo baxay waxa weeye we cannot stand alone kiliga ma istaagi karno meel iska mid taagnaan kartid waxa ay Soomaali wax tiraahdaa ama buur ahow ama buur ku tirsano marka isagu wuxuu doonayaa inuu 100 buurood uu soo dhabarka soo saarto adigana adigoo meel yar iska fadhiyo oo iska magaranaysa ayo iska caanteen oo ku yimaado marka ku qabsado de marka nacas ku baa sugan inagu de ma nihin dad nacas miyaan sugi kareen waa may waxa kale oo ay sameeyeen oo dhacdayadana inay sameeyeen nidaam siyaasadeed oo ay ugu magacdareen nidaamka federaaliga Soomaaliya oo ay dadkii ku qaybiyeen halka waxa ka soo baxday istaraatiijiyadda Soomaaliya ilaa bilow ilaa dhammaan waxay ahayd delay tactics dib u riix problemka Soomaaliland marka sabab dib u riix xeer waxaad gaarsiisaa iyaguna ay daciif noqdaan adiguna xoogaysato iyagu ay daciif noqdaan xagga dhaqaalaha oo dhaqaalahoodu adiga kugu xidhnaado iyagu ay daciif noqdaan xagga amniga oo ay furfurmaan siyaasad ahaan waxa tiraahdaa war Soomaaliland lama wada lahaa oo ma garanaysaa in baa ku shaqaysato dadka siyaasad marka haddaad aragto barnaamijyada cid wada waa qaar iyagu u shaqeeya weeyaan waxaan ku soo koobayaa marka heshiiskii kadib maxaa dhacay halkeese looga dhaqaaqay halkan waana inta ugu muhiimsan ee mowduuca aan ku soo koobayay waxaa dhacay markii heshiiska la gaaray urur goboleedka IGAD marka IGAD anigu aqoon fiican baan u leeyahay PhD IGAD baan ka sameeyay oo daraasad 5 sano soconaysay baan ka sameeyay oo buug imika Ingiriisku bil jaamacadda Johannesburg ee South Africa aan wada daabacnay IGAD waxaa ku bahoobay 8 wadan waa Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Somalia, Djibouti. Intooduba powerhouse-ka ama cidda ugu awoodda badan dhaqaale ahaan, population ahaan iyo xagga political influence ahaan baa Ethiopia. Ninka madaxda ka ayna waa Ethiopian. Igad markaa waxay istaagtay position dhexdhexaad ah, waxay tiri wadamada is haysta ee heshiiska isku haysta hawl hadlaa. Igana maxay doonayeen? Midnimada Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaa. Intaan markay waayeen bay wartal ka soo daba saareen. Marka IGAD waxa caadatay inaanay wax saameyn diblomaasi aan Soomaaliya kuba lahayn ba. Waa qodob. Qodobka kale waxa soo saaray warqad African Union. African Union warqaddii uu soo saaray waa markii ugu horeysay taariikhda 37 ka sanay jirnay ee waraaq ka soo baxay midowga Afrika, Soomaaliland magaceeda lagu xardhay lagu qoray. iyagu waxay waakeen guul laakiin inaga waxay noo ahayd iyagu waxay waakeen guul weyn laakiin inaga guul ino ahayd in markii ugu horeysay tii ay doonayeen wada hadalada caantinka inagu la meelaysanayeen in maanta arrinka Soomaaliland aanu ahayn arrin Soomaaliland iyo Soomaaliya u yaala ee uu yahay arrin goboleed arrin Afrika u yaala iyo arrin international marka inaga muhiim weyn baa taasi noo leh wadanka kaliya hal wadan ayaa wixii ay lahaayeen saaxiibaan leen hal wadan ayaa ka hadlay waa masaaridana de waynu garanaynaayo inta Ethiopia aynu heshiiska la galnay inaga doonayeen marka taasi mushkilad meel yeelan
wadamadi ay isku haleeyeen ee imaaraadka carabta iyo maaratay suuudiga iyo turkiga iyo china china waa wadanka xagga soomaaliya ugu fog maadaama aan xilta waan la sameeyay china hadana kama hadal ma garanaysan sababta china uga hadli waayay hadaw hadal asaarada dagaalka ay ka hadli jiray safiirka china ya aad buu uga hadli jiray wuxuu oran jiray soomaaliya asaarada ka baxay adigu la asaarada ma daray maxaa ka galay ya iminka mu hadal wuxuu hadli waayay wax kale ma ahee dawladuhu waxay eegaan danaha dadkooda iyo dalkooda interestka ay ethiopia ka leeyihiin iyo interestka ay soomaaliya ka leeyihiin ka ethiopia ka leeyihin baa badan ethiopia shalay waxay ku biirtay isbahaysigan la yidhaha brics brics markaa isbahaysi weyn buu imika noqday isbahaysigaa dhaqaalaha dunida boqolkiiba sagaal iyo afartan imika olmost boqolkiiba konton dhaqaalaha dunida ayaa ku bagoobay halkaa china south africa iyo ruushka baan hogaaminayay imaaraadka ku beeray sacuudiga ku beeray baraasiil baa ku jirta wadamo badan baa ku jira oo waxay doonayaan G20ga wadamada reer galbeedka G20ga la yidhaaha in lagu baalaaskareeyo oo laiskaga soo horjeediyo may hadal hadda waa china may hadal turkiga oo military base kule muqdisho oo dekedda muqdisho isagu maamula dekedda muqdisho ee soomaaliya waxaa gacanta ku haya turkiga berigiina inaga waxaynagu haysatan imaaraad baa dekeddii barbare la wareegay wadama taadood haystaadu waxa kale oo aan arintaa ka hadal golaha ammaanka ee qaramada midoobay arintaa kamay hadal waxaana ugu hadlay taasina waa muhiimo ruushka iyo maraykanka iyo faransiiska iyo ingiriisku waa inta golaha ammaanka ku jirteen intuba ethiopia la socda marka iminka waxaynu nahay inagu markii hore dacwayaro meel taagan baynu ahayna libaax bay dhakada ka fullo waynu jihaynaynaa markaasoo saasu baynu u jihaynay shaas waxaanu leenahay faa'iidooyinka ku jira heshiiskan muxuu yahay kow soomaaliland ictiraaf bay ka helaysa madaxweynena uu sheegay wuxuu yihi without recognition there is no deal haddii aan aqoonsigu dhicin heshiis ma dhacayo marka waa inay aqoonsataa si aan u noqdo dal la aqoonsan yahay oo sovereign state sovereign state ardayda sharciga bartay bay garanaya sovereign state waa qodob marka hadda samir badan baynu lahayne kii nagu dheeraaday wato inshaa allah wuu imanaya haduu aa leeda waay qodobka labaad gobolkan aynu ku nool nahay geeska africa amnigiisu iyo dagaalada ka dhaca way badan yihin waxaad arkaysay hadda waa sanadkan gudihiisa 2023 jabuuti iyo eritrea xadda isku haysta ilaa iminka maxaabiis bay kala haystaa eritrea ethiopia mar bay dagaalameen iminkana waa kuu dagaalamayay suudaan dagaal baa ka socda soomaaliya dagaal baa ka socda haddaba u fiirso innaga iyo soomaaliya waa inaga isdilaynaa waa gobol ilamaa iyo maalintii xornimada aynu qaadanay 1960 ilaa maanta la isku dilayo hadduu gobol markaa colaadeed yahay oo amnigiisu aanu fadhiyin waa inaad yeelataa security alliance waa inaad yeelataa waa inaad cid aada isku mowqif tihiin isku mabda' tihiin oo adigana aqoonsan madax banaanidaada waa inaad wax maaragtay la sheer garayn kartaa oo dhaqaal ahaan dhaqaalaha inaga iyo ethiopia daraasadaanu samaynay 2019 waxaanu ku ogaanay xidhiidka dhaqaale ee soomaaliland iyo ethiopia waxaanu eegnay ka soomaaliland ethiopia ka soomaaliland jabuuti iyo soomaaliland soomaaliya soomaaliland ethiopia waa 98% baynu xidhiidka dhaqaalehen isugu gan jiraa sanadkii waxa lagu qiyaasaa 1 billion oo dollar ayaa inaga ethiopia inoo dhexeeya soomaaliya ma taqaa intay tahay waa 1 million oo dollar gebigeeduba xidhiid dhaqaaleo ma lihin waxaan odhanayna 1 billion iyo 1 million miyaanu sami karayna war halkaaga milyan iskala tag baan leen waxaa kale oo heshiiska isagana ku jira oo inoo muhiim ah in xagga dhaqaalaha horumarka dhaqaaluhu ee labadeena dal maadaama dhaqaalaheennu uu wajaale iyo berbera iyo maaragtay xoolaha burca laga dhoofiyo uu ku tiirsan yahay inaynu la gaaro free trade agreement waxa idhaha free trade agreement waxa idhaha inla sameeyo halkaa dhaqaalo badan ayaa iyaga inaga soo gelaya ethiopia waa dalka africa dhaamka ugu weyn ee energyga ama korontada soo saara leh haddaynu soo gaaro dhulkan baa wada warshadeyn badhiga 10% haddaynu ka iibsano ama aynu ka helno dhaamkaas
لكن إن دبي رقاليه إن دبي سب بالقصة روح بقوله قصة دلعي حقيقة عليهم ثمان دولار أي نكون هالمرة واحد كلهم مهمة إن إنفلونسكا أما سامات السومال يعني كل هذا حي ورجال الإيجري يا أفريقان يونيون كنا وكانوا كعيب وحينو سوق على نمرك هالخديكم وآه سومال أنتي شر كوبي سدوكي ديسمبر صدق حيلا بعثك يسومال أنتي كوبي جانوري لبكم يا أفريقان بعثك ويكلون عكسي aya inagu qabna oo aan leen waxa ay sheegeen markuu heshiisku dhaco ee Soomaaliland la aqoonsado inay ina siinayaan sheekh naga siinayaan Ethiopian Airlines 2023 dakhligii soo galay wuxuu ahaa 6 bilyan oo dollar 6 bilyan oo dollar 25% بيرام بحالنا 25% ليه بليه الدورين تكيه المتقانا بقول إيوه بحوية يعني وهو 1.5 بليل أيه نمسوها يعني وابا نمسكا سيحال الله يبدأ هذا ما انت هسيوا براريه ورقيس كي شمولي يرد ورنجري ما شاء الله بيت بيت قول على رنجري وقري يو ما شاء الله مركا هو بوستيف كي نيجاتيف وحن يجي انما حارسكي لأن أقول ده أخبرتنا إن هاي حارس كوتشنا كو كريس كوي حكوتشنا إن دجال تدوب الماسير أي وده قريب دونا سومالا يتوبي وصلا يا سوماليا أي نقطمي لبدا لنا سومالا يتوبي أي دعتي وآن واحد شرط دبلوماسية ما كلاجها الله يوم دبلوماسية عام واحد كوت هاي واحد هذا art of deception art of deception وخيام دبلوماسية كيس وخيام مركا إنا قلنا ما خيامين كريو أيام ما نيا يومين إنا قلنا ما خيامين نيا ولبا لبا إسكوب باهم بإسكوبيت من با واحد حسوس تعب بري ملحوين عجال الله نحرسته أيام المره بري يروح برعاء أيام معارض وين كلهرين كده واحد وارين عيال نوجي وين رشروا كده ما يسيت الشتين جودي دي بسيت الشتين واحد وارين بيوتجينا ملحوين أو مال فديا مكاس وانو يسقاشن كي تل كنا بسارد وين يمكن بسارد بيمت جرتين بري قبل هل بسارد هو قير عالية جرتين marka ay ayay war madax in ciyaal bay intaginaayo waan in lacag meel la fadhiye ninka weyn wada gaalmayna weyn isku celinayaa ninkaasi ay ma kala furfurin lacagta ayay ma kala furfurin oday yar ba kacay waxii waan iyo baahida taala iyo bisharada taalana waan arkaya nin meel lacag la fadhiyana waa sheegaysa labadaas si isku waayaya aanu garanayay marka inaguna qosheer u baahan iyaguna ganacsi bad ayuu baahay marka isma waayi karo taas waa qodob qodob kale baad waxa weeyaan in aan dhilkaasi ama heshiiskaasi aanu xagga dhaqaalaha gaar ahaan isticmaalka dibadda bibra aanu hoos u dhigin saddex in aan dhilkaasi aanu marnaba maareeyo wixii ka soo baxaya xagga ixtiraafka ay noqoto number 1 afar khatarta inagala soo darsaysa al shabaab iyo Soomaaliya markii uu horeeyay isku ma u fnoqdeen waxa ku sheegayaa calawtinimada xagtirka ay noqoto alshiyagu dagaalamayo alshabaab iyo Soomaaliya dagaalamaya ay heshiis waxay ku yihiin inaga marka war markaas waxa halkaysa mid halka fadhiyo TikTok ku jiro aanu TikTok ma lihiin mid halka fadhiyo TikTok ku jiro horanaya badeenii baa la hadaya waraad ay waxba garan ma jirin badna la hadii baaye ya waad dawaan nin alshabaab iyo heshiisiyeen iyo Soomaaliya heshiisiyeen marka khatarta alshabaab waa qodob weyn qodobka yaan la dhaylasan waa arin aad iyo aad u weyn khatarta kale ee iman karta waxa weeyaan in ay al-shabaab ku guuleysato inay ka takhalusto xasilka ciidamadii Amisom 3000 oo horeeyay waxay raadaha lacagta waxa bixin jiray marka security council waxa ka soo baxay qaraan sheegaya inay Soomaaliya amnigeeda la wareegto eg haday ku fiirso waxa jira wax la soo fariin capability state ku waa inuu dhulkiisa iyo dadkiisa iyo cirkiisa la oo isagu ilaashan kara inagu dhulkeena iyo badeena way laabnaa cirku ma naga dhiman insha Allah weynu maan dhobeen sameyn doona ciidda ka cir haddu Allah ila ya marka soo fiin capability waa in aad yeelatan baa lagu guuri shukriyo ka soo ka kuu ila sanad kasta amiso waxa naga baxday 1 bilyan dollar dema wada kana dhaqaalaha tii dadka caasimadaada list marka wuxuu waniyo caasimadda ay dambeysay hodda madaxtooyade marka maana dowladdu madaxtooyade la wareeyay hadda waa ninka ay soo baxay ciidamadii amniga soo inta madaxtooyada laga saaro kuwi Soomaaliya la geeyay maana dowladba
marka ciidamada ugu badan ee Itoobiya waxa jira Soomaaliya gado iyo shabeelle iyo hiir shabeelle iyo Jubaland ama Kismaayo waxaan ugu macayaa intaba ciidamada Itoobiya aanu baydaalna oo Amison ka socda fadhiya haddana waxa lagu leeyahay Itoobiya badeedina taa oo adiga anaga ciidamada ma jooga halkan Itoobiya adiga ayay ku haysataabo dhulkaaga ay joogtay nabadaada ka shaqeynaysay sheekada kula dagaalamaysaa maxaad sheegi kartaa ka sheekeyn kartaa marka waa khatarta marka ay shabaab waa muhiim intee leeg ba su'aashu waxay maraysaa intee leeg ba masaaradu ay Itoobiya kaga dhex adkaan kartaa midowga Afrika waxaan qabaa inay taasina ay aad iyo aad u kooban tahay maadaama Masar ay ku xiran tahay Imaaraadka Imaaraadkuna uu yahay dhiilkan ama heshiiskan cid dibadda ka riixaysa waddanku wuxuu ilaashadaa ninna ninka dantiisa kama shaqeeyo masaaradu aakhirka tooyin bay ka shaqeynayaan waxay ku odhanayaan imka Xasan Sheekh saaku duulay baa laygu lahaayo oo carareeyay u tegayay Masar u tegayay Masar ma diyaarada u keen yaa mise baddeena kabsan waxbuu samayn mayso waxa weeyaan aakhirka wax ku soo gabagabeynaysaa waa arrin taraskeeda ka raacay marka Masar uma malaynayo in Afrika Union ka soo Itoobiya ka guuleysanayso waxa kale oo khatar ah inay dadkeenna soo dhex galaan kaftana hayga ahaatay arrinkaasi imka bariyahana waxa lagu badan doqontuna way ugu badan tahay waan arkayno marka waxaan leeyahay dalyarta waxaan leeyahay dalkani waa dal dimuqraadiya doorashooyinku waa muhiim inagu waxaan leenahay nidaam siyaasi ah oo furfuran halka aynu marno wadada aynu marno laakiinse yaan feerayo maaragtay mashruuc meel kale laga soo aadaabay yaan maaragtay dhexdeeda ugu ninkan la yiraahdo boolki gaal ee Rwanda haysta waa madaxweyne aad iyo aad u cajiib oo qiimo badan halku dhig caan u leeyahay wuxuu leeyahay cadowgeena koobaad hadda baro fiirso waa innaga dhexdeeda ya enemy within macnaheedu cadowga innaga dhexdeena ah ayaa ka weyn cadowga dibadda kasoo ka dibadda wada arkaysaa moogta marku tooshka soo shidayo leerka soo shidayo quriga soo qaadanay rasaasta wax baysanay wada arkaysaa oo iska dhicinaysa laakiin kan gudaha ma arkaysida oo Soomaali waxay tiraahdaa saaxiibkaaga hadda doonso hadda hadii ku dilaysa akhirka saaxiibkaaga ku dilay because saaxiibka ma aaminsanid inuu ku dilayo oo isaga attention kaaga uu kuma jeedo kan kale attention kaaga uu jeedaa marka waa inaan gudaheena inaan la soo dhex gelin oo ay laalno hadduu la yiraahdo heshiiskan yaa guuleystay yaa guul dareystay koob waxay guul weyn u soo heeytay dalka Eritrea Eritrea wad far macnihi waxay ka baqanaysay Itoobiya inay casab iyo masaawix ku qabsato waxaan arkaysaa Eritrea badan oo asxaabaha ee member professor ahaa oo Eritrea waxay dhaniyo heshiiska aad gashay aad baa hataa imka kamay hada siyaasa fur kamu hada relief baan dareen because dagaal baa laga baqasho qabay inuu ka dhaco halkaas koob dhaqaalaha Djibouti hoos u dhacaya laguma doonin inuu hoos u dhaco walaalaye laba Soomaaliya waxaynu tusaynaa Soomaaliya dadkeena way tusaynaa caalamka iyo gobolkana waxaan tusayaa inaanay awood diblomaasiyadeed mid la siiyay mooyaan waa inagu muqoon kartaa inaanay jirin taasina way cadaan doonta haddii la ilaa Egypt waxay weeyeen inay ka sameysato sadex military barbara taana way iyaguna way waayeen isla markaana waxa kor u kordhay influence-ka Imaaraadka ee uu ku lahaa badda cas iyo region-ka Kenya waxay iyaduna weeyeen dhaqaale ka soo gali lahaa laamo board waxa jira mashruuc badan oo mashruuc dheer oo leeyahay laabso oo laamo ka soo baxa oo mooyaalo mara kaasina Kenya ka baxay inkastoo Kenya dhaqaaleheeda uu aad u xoogan yahay mustaqbalku sidoo weeyey markaa mustaqbalkeenu ilaahay ka og inta aniga igu soo dhacday in badan oo ka fiicanna wax laga yaabo inkii lagu jirto waa laba mid baan marka aan ugu aaminsanahay noqon doonto insha Allah waa laba marka two possible scenarios laba scenario laba mustaqbal ayaa dhacaya insha Allah waa mid inay Soomaaliland noqoto Singapore-ta Afrika Singapore wax lagu yaqaanaa waa wadan yar oo aad u kooban laakiinse Aasiya ku yaalla si dhaqaale badan leh Singapore-ta Afrika waa ay noqono dad dhaqaalihiisu sareeyo duqumaraadiya madax bannaan caalamka ka tirsan isla markaana ka xorooba amni darrada faqriga ee wasaaradda hadba la yiraahdo ama kuwa ka shaqeeya ee pessimistically ila kuwa wagarta way wanaagsan tahay laftirkeedu iyo in la eega kuwa wagarta ka shaqeeya waxay leeyihiin waxay noqonaynaa sidii Crimea ma garanaysaa Crimea waa gobol yar oo Georgia ka tirsanaa oo Ruushku ay qabsadeen marka kuwa la Itoobiya ay qabsanaysaa waxa weeyaan Crimea soo qaata marka ama Crimea ay noqonaynaayo meel deel qabsaday
أنا واحد قبعة إن نقول إنه سنغافورة أفريقيا هدوء على إيراده وحنا كوسو ختمة يا وحنا كوسو ختمة يا هل كنت بيجي عنك ها إنك لون شري إبراهيم لينكولن وأنا ملحوظة كان نقضي في المريكان وآه المريكان كنا دوني نعيش في الوسط حاجة سياسة كلها حبك وفي عن المستقبل لو صار عليا حبك وفي عن المستقبل كان لو صار عليا وإن عدو مستقبل كعبورته مركان مانتا الباب وينو مستقبل كينا نكو عبوره منه أيا فرمي أدود ما سنتي سؤال هاي نسكبل عبان دونا سؤال هاي نسكبل عبان دونا وين نسوكو بدونا وحين نسكودي دونا قدام يشان سؤال واي شان سؤالات بين نسوكو بدونا way hay hablaha badan hablaha saddex wan siin doona inamadana laban siin doona way gacay wana jiib abdirahmaan waxaan ka socdaa kulliyada ICT ga computer science ka ee su'aashan gudoomiyaha weydiinaya waxa ay ku gudoomiyaha akadeemiyada nabada aan waxaad ino sheegtay gudoomiyaha inaynu heshiisay la galay dawladda Soomaaliya heshiisay far badan oo dhaxdhaxaadina inay lagu qabtay Djibouti Turkiga iyo Ingiriiska heshiisidaas oo ahaa heshiis aynu inaga dhexdeena aynu isku kaashanay isku soo dhawaano ee heshiisidaas maadaama ay noqdeen heshiis aad u daba dheeraaday oo ay waxba ka soo kordhiwayeen maxaa kalifay markay dawladda caalamka heshiis la galo in dawladda Soomaaliya aad ugu cararto aad ugu gubato ay banaan baxayo iyo shacabkoodi ay kiciiso siyaasiyiintuna aad ugu gubtaan su'aasha macaanka aan weydiinay waxa ah inanka aan weydiinaa waxaan la saxiixanay mashruuc marka wakiilaha waxa laga yaabaa inay soo dhex galgalaan Ethiopia iyo Soomaaliya ma laga yaabaa inay diintii iyo dhaqankii ay u lahayn waayo inta badan waxa la yiraahdaa Ethiopia waa dadka ugu xun hadii ay wax dhac hadii ay wax dhacaan waxay yiraahdaan ma maqal ama ma arag hal hayskooda sidaas ay ahayd sidoo kale waxaan u maleeyaa dadku inta badan ma fiicna Ethiopia ka yahay dal isku eego Ethiopia yar xun tan kale aan ka hadlayo waxay ahayd ma laga yaabin in ay Soomaaliland ay ka furtaan meelo ay dhaqankoodi iyo waxoogi iyo ama mashruucoogi sida waxay dhaqan u lahaayeen ama tattoo iyo waxas ay ku soo kordhiyeen بسم الله magacay waan adra maxamed daawad ka socota fakalka leeyahay social work environment bulshada su'aasha weydiinaya waxay tahay bal tusaale amba tala naga si maalintii leeri muuse deela gal heshiis Ethiopia social media dhalinyarta isticmaasha ba marka suuqa tagtid su'aasha aad waxa aad badanaysay su'aashu ahayd muuse dalkii buu iibiyay muuse dalkii baa laga qabtay marka tusaale maxaa u siin lahayd dhalinyarada waxa isticmaalaysa social media galinaysa su'aalood oo ku saabsan heshiiska imika in la galnay Ethiopia takowaad wax weeyaan waxa laga dhawaajiyay in Ethiopia inagu aynu siin doono ama in ka kireyn doono 20 km oo biya ah labaatanka kilomitir waxaa loo isticmaalayaa pace mise mustaqbalka waxaa ku jiri doonta inay deked ka dhisato si ay wax badan waayo waxa u aragtaa bad waxyaaba ugu weyn ee u doonaysa waxaa ka mid ahaa inay u aragto in Hungary uu weedo yahay badda biyaha oo inaguna u noqono albaabkii ay ku xidhayay badda cas ay ka geli lahayd su'aashkooda waa taa su'aasha labaad waxaan hore heshiis la galnay DB Wall waa investor halka Ethiopia iyo Soomaaliland ay tahay laba wadan oo ah treat heshiisku heshiisyadii hore ee aan la galnay Allahumma salli ala Muhammad dikadda ku saabsanaa DB Wall iyo Barbara waxa badan oo heshiiskaas ku jiray oo aan sideedii u fulin
ما كمين نقول ده تاتي ما كنا إن سداسو كله هشيس كوحيا بقى كتيرة أي نقول ويا وحمد ما دو كسر نقدا هشيس كورة دي بي وليا سمالان وحكتيري ده كده بربرا وبلارين استرش لغو سمين ده أنا أفر بقلا كيلومتر أفر بقلا متر أنا ده يو هوتيل لو فايف ستارا بربري كوريدور بربري كوريدور وين أرجعناي هدا أو سيديا هاي لو مديسين مدمد وبدن بقى كسر نقضي waxaan maleeynayaa waxyaabaha kale ee soo raacana wali may qabsoobin ee ta saddexaad maxamed gudoomiyo mar uu ka leeyay TV MMTV wuxuu sheegay in wajala ay noqon doonto magaalada ganacsiyada ugu weyn oo fooqad badan laga dhisi doono hadii Ethiopia ay u isticmaasho biyaha aynu hadda ka kireynay deked oo halka deked ka dhisato miyaanay ahayn in waayo raalaha waayo laala miyana hayn markaas in ganacsigeedu halka uu wareegi doono oo container ka soo dega 20 km aan isu inay u toosad sabab togo maxaa isaga xirmaya wajale iyo biyaha inuu hadda siinay adoo maasatin assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhaqtarka aad baan ugu mahadcelinayaa waqtigii saqaaliga anoo ku socda fakalka BBA-ga su'aashu weydiinay waxay tahay anuu kala yeeshiisada iyo magaranaysaydu aad uma yirafaysan kuma noqonayo balse mayna hayn maadaama horumarinta nabadda tahay khilaafyadana kala markay maadaan in dhalinyaradii treenina loo qabto si ay fikirkoodu qabiili iyo caadifad uga baxo aad baan u maasantay taasina waxa weeyaan sababta ugu weyn waxa weeyaan anigu waan isku dayayna fahmo dad way still waxa sheeganayaan in ayagu dawladdu noo yihiin xaqiiquna taamaha laakiin marka taa laga imaado anuu niman badan oo aan ka aqaano oo wasiir leh oo maaratay aad ugu sareeya marka uu fiirsato fiirsato si kasta u daydo inaad u dhuuxdo waa tan iyo maxaa idiga siiya mushkilada in haysto baxay marka la ino soo qaado anaga Soomaaliland maxaa igu kaca yaa waxaan ka badin waayaan inay xaasidnimo iyo xaq tahay intaas aanu ka badin waayo waxay doonayaan iyaguna inay noolaadaan inaguna inaynu dhaqaalahaan iyo amnihaan meelba gaarin marka anu waxaan u arkaa inay taasi qodob muhiim tahay qodobka kale xagga dhaqanka haddii heshiiskaasi dhaqan galo oo maaragtay uu fulo xagga dhaqanka dhaqankeenii maxaa ka sii noqonaya horta waxa muhiim ah waxa laga kireeyey 20 kilomitir baa laga kireeyey oo dekeda marka iyo wadada ay marayaan haddii laga yaabo hadii tareen la sameeyo tareenku wadada uu marayo dhulka kale 20 kilomitir gudihiisa dedeked iyo naval base baa laga sameynayaa laakiinse taa macnaheedu ma aha in shacabkoodii iyo dadkoodii iyo dhalinyartu maaragtay meelahan dee mushkiladka faraha badan ee dhaqankeena iyo diintina ka soo horjeeda inaguma soo faafayaano halkaasi saameyn inaguma laha 20 kilomitir ee commercialka iyo naifiga ayba joogayaan hadduu la yiraa marka taa mushkiladaasi inaguma soo socoto dad badan waa la sheegay dadkeenu wax soo dhanaysa maqaaxiyaha iyo suuqa ayaa laga hayaa waxaad arkaysaa qaar leh saaymka inaad sheegtay muuse uu ka iibiyay ay waad arkaysaa ma ogtid haddii su'aal weydiisaa tiraado niyo luka uu yahay ku yaalaana niyo waa la sheegay buu oranayaa ma ogtid hataa garanayo meesha la iibiyay marka dadku waa information la'aan ayaa maaragtay ayaa haysa social media yuhuna wuxuu noqday sheekh mustafa maano wuxuu yiri halku dhigcaano aad u ajiiba wuxuu yiri dadkii waalwaala dunida kale la xixiro ayaa social media dhex fadhiyay oo la dhageysanayaa waliba marka Soomaalidu waa dadka kaliya dadka waa dhageystay marka de kuwaas waxaan maleeynayaa inay kuwa maartay sheekhu sheegayo inay yihiin heshiiska cusub ninkaasi su'aalaha dhowr ay weydiiyay laakiin si waqtigu ma hayna ka wada jawaabo heshiiska cusub 20 kilometir sida MOU da imin kale siida ayay ku taala 20 kilometir waxay isticmaalayaan navy commercial lama shaacin because waxa la sheegay inay berbera commercially u isticmaali doonaan hadduu la yiraahdo
walaga yaaba in percentage barbar ay ku reebaan been percentage ay halka ka sameeyaan laakiin si waxa qodobka muhiimki waxa weeyaan in maadaama ay heshiiskan ay anigu san u arkayo xog official ah oo rasmi ah oo dawladuhu ay sheegay ma jiraan laakiin si inteeda anigu aqliga iyo garaadka iyo cilmi-baaris ay sameeyseenaysaa waxay tusaysaa in imaaraadku oo dadka deenayna maal galiyay heshiiskii hore 2016 ay nagu la jiray inaga iyo Ethiopia Somaliland inaanu tan ka marnay intii aan heshiiska dhicin imaaraadka iyo Ethiopia waxay kala saaxdeen 16 heshiiska kala saaxdeen 16 MOU waliba waxa tagay Ethiopia ninka la yiraahdo Maxamed bin Said ninka ayo ma aragtaa kaasi aad iyo aad u tagayo 16 MOU la saaxay marka tan tiibay daba socota marka waxaan isleeyahay interestka imaaraadka iyo Somaliland ee xagga barbara weli sidiisii uu taagan yahay hadii ka la taabto mushkilad kale soo kordhaysa oo xagga imaaraadka iyo Soomaaliland marka uma maleeynaa in taasi dhacayso xagga dhalinyarta salaadii baa taagan taasi aan ku soo gabagabeynayaa xagga I hope dhaqaalaha wajale daraasad baan ka sameeyay 2018 kii wajale waxaan ka sameeyay 8 daraasad baan ka sameeyay marka wax la yiraahdo informal economy ama informal trade cross border trade ee wadamadan ay isku magaranaysaa dadku waxay aaminsan yihiin in lacagta Ethiopia naga gashay inaga ee qaad ay ka badan tahay lacagta inagu Ethiopia ka faa'iido waa been weyn tahay inagu aynu ka faa'iidne ee contraband iyo informalka lagu galiyo ayaa laba jeer laab ka badan tayada inaga soo gashay tayadu waxay noqotay 750 beerdhey waxaanu ogaanay 3.5 million ayaa wajahay Soomaaliya kasoo gali jiray beerdhey inagana waxay naga bixi jiray 400 kun beerdhey imisa isku dhexeeya lacag aad u badan marka xataa haddii dekedda commercial kala sameeyo oo Ethiopia 50% ay isticmaasho barbara 50% ay taakla isticmaasho informal trade-kii weli sidiisi waana tala doonaya in Soomaaliland ay ku gargartonto ay maartay marka agreement iska trade-ka ayaa arintaa sheegi doona dhalinyarta wacyigelintoodu waa muhiim marka waxaan ku soo koobayaa in dhalinyartana khasab aanu anagu ka shaqeynaa waanu si ballaarinaynaa sidii loo wacyigelin lahaa Soomaaliland sidii professor أحمد إسماعيل السماتر يو بروفيسور علي خليفة الله أبنى حريستو وأنا علي خليفة أن آد مارتي صاحب دولاها من آد وعانا وأقول بأحسن أولى دل كان يكون الله هاي وسمع لاندرة وإنتو الصعبي صعبي ملك استمع تغي سيك استمع يسكد اللي ملك استمع يسكي إريني آخر كي سمع لاندرة صعبي وقال إن حلق اللي يسكو سوى بيشوى يسمع لاندرة بيو ملك دم يسكو رادعان halka aakhir kale isugu imanaya waa halka insha Allah marka ninka aad fahansan buu ahaa waxa ay ilaahay halku dhigcaana Soomaaliland la wadaalay marka taay laga shaqeeyaa muhiim halka kaliya lagu wada yeelanayaana waa nidaamka dimuqraadiga ee furfuran ee asxaabta badan leh waliba waxaan jeclaan lahaa in saddexda xisbi la inaga qaado oo dadku ilaa adigu waa iska tartami karto oo hadii codka dadku siyaasad soo bixi karto marka xannibaadna saddexda xisbi dadka lagu xannibay in yaro gaar ah siyaasadda loo xannibay marka laakiin maalin bay ma doontay taana insha Allah لقائد دور مكة آد يا آد بالمحسن